haddii dhallinyaradii idinka da'diinna ahayd ay dalkan xorriyaddiisa keeneen idinku ma awoodiin inaad dalka dhistaan diyaar ma u tihiin dalka inaad dhistaan waa inaadan mar dambe aqbalinina inaad dalkiinna markhaati ka tihiin waa inaadan aqbalinina dalka inaad marti ka tihiin waa inaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo baarlamaan aanay idin dhihin annagaa dalka idinka leh haddaad aragtaan xaqdarro ha aqbalinina miyaad aqbalaysaan xaqdarro haddaad aragtaan musuq maasuq ha aqbalinina miyaad aqbalaysaan musuq maasuq haddaad aragtaan dawlad xumo miyaad aqbalaysaan waa inaad u soo istaagtiin waajibkiinna waa inaad u soo istaagtiin xuquuqdiinna waa inaad ogaataan dadka waaweyn oo aan anigu ka mid ahay haddii aanay dalkan hagaajin cidda ay ka hadlaynayaan waa idinka cidda dalka laga hadlaynayo waa idinka annagu waxaan nahay jiilkii idinka horreeyey oo dalkan ka baxay nasiib darro waxay ahayd inaan idinku wareejinno soomaaliya aan qarax lahayn inaan idinku wareejinno soomaaliya laamiyadeeda iyo nalalkeedu ay wanaagsan yihiin soomaaliya ardaygii jaamacad ka soo baxa uu shaqo helo soomaaliya dadku ay siman yihiin soomaaliya cadaalad leh maadaama dadkii idinka waaweynaay ay keeni waayeen soomaaliyada sidaasa waa inaad idinku u istaagtaan aad nala dhistaan soomaaliyada sidaasa dawladnimada idinku waayo idinkaan idinku tashanaynaa waa in haddii aad aragtaan meel uu shaki ka jiro oo amni xumo ay ka jirto aad u soo sheegtaan ciidanka waa inaad haddii aad aragtaan meel laalaab iyo musuq maasuq uu ka jiro aadna soo ogeysiisaan waa inaad is-abaabushaan waa inaad is-abaabushaan ood isu abaabushaan waddaniyadda iyo xuquuqda dalkiina dalkani wuxuu leeyahay bad iyo berri ilaahay khayraad ku manaysa wuxuu leeyahay dhul weyn oo soomaalida ka badan wuxuu ilaahay naga dhigay dad isku afa isku dhaqana isku midaba isku diina ilaahay nimcaduuna siiyey inaan gacanta ku haysanno soo maaha soo inaan ilaahay ku shukrinno maaha sababta dawladnimo xumadana keentay waa inaadan idinku dawladnimada ka qayb qaadanina maanta waa inaad soo istaagtaan mar dambe waa inaadan aqbalinina in dalkiinna dhibaato loo keeno mar dambe waa inaadan aqbalinina in dariiqii dalkani uu ku socon lahaa laga leexiyo cid ha ka aqbalinina aniguba aan kuw ka ahaadee ballanteennu waa maxay ballanteennu waa inaan soomaaliya ka duwan soomaaliyadan aan dhisno ma aaminsantihiin inaan hayno dariiqii saxda ahaa ma u jeeddaan dawladnimadii iftiinkeedii ma u jeeddaan dalku inuu soo laaban rabo ma u istaagaysaan inaad nagala shaqaysaan waxaa idiin ballan qaadayaa inaan u istaagnaan doonno aniga iyo golaha wasiirrada iyo madaxweynaha iyo cid walba oo xukuumaddayda ka mid ah qarannimada ummadda soomaaliyeed